وحاد بانت الله وقع فرحاد وين إن سفيرك بدو أفريقيا وقابل سوماليا أسعر رسيقة إيو أمسون فوس كماندر تليع إذا مضى أمسون سوماليا لا تليع أريما أن نبتقلية دي سفيرك مستر سواغل إيو سراكيشا سكتر سيسي سكتر تو أمسون أمانت الله وصوا بغلان كسمايو aad bay sharaf noogu tahay waxaan ka wada hadalay waxay ahayd koow in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa gaar ahaan wadooyinka afmadow iyo kismaayo in laysu furo iyo wadada kabsoomo iyo jidka howlgalka laga geli lahaa horey operation soo jiitamay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyo una ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaal ah u dhacda oo amni ah waxaan isla sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay hay'adaha amniga ah wax dhibaato ka jiraan ayna lahayn wax badan oo barabagaando oo aad su'aaladu isticmaashana wax sal yar aad soonayn ayna lahayn amisoo iyo Jubbaland wixii hore uga dhaxeeyay baa ka dhaxeeya gacan ku haynta iyo meel cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa electionka Jubbaland inuu yahay election u yaala Jubbaland siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo sidoo noqon lahaa waxa laga sugeeyay inay taasan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah fair ah aan dhibaato lahayn aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa amisom ma kala maarmayna waxaan uga baahanay wixii daanan marba laga soo gasha si aan walba wada shaqeyn jiray waan wada shaqeynayna ma jiro wax cusub aan la yahay amisom waa lagu soo kordhay ama dhexda nada ka jira midna ma jiro aad baad u mahadsantihiin arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgaranay ama ha noqoto doorashada iyo Jubbaland si ay u qabsanayso ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono waad